gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyay xaaladda abaareed oo ka jirta gobolkaasi taasi oo saameyn ku yeelatay iskuulada ku yaala gobolka Saraar waxana uu sheegay sida runtii waa gobol ballaaran abaarihii dhacay dalka soo maray ee ahaa 2016kii 2017kii soo maray waxaan oranayaa kamay wali kamay bixin gobolka aan joogo wali abaartii ama sulfkeedii ama raadkeedii baa wali jooga iminkana aad bay uga jirtaa ta ugu sii daran ee iminka dhibaatada ugu badan hadda ka jirtaan waa biyo la'aan wax leedahay biyo la'aan waxaana jira dirta iskuulo fara badan oo haddii aan degdeg biyo u helin xidhmayaba waayo noloshu waa biyo biyuhuna waa noloshii marka haddii biyo la waado nolol jiri mayso marka waxaa jira dar iskuulo badan wali adigu iskuulo u xidhmay ma jiraan laakiin waxaa khatar ku jiraan haddeerto haddii aanay biyo degdega oo ilaahay baan ku rajaynayaa in ilaahay uu kuwa degdega keeno haddaan biyo aanay helin dhowaan iskuulo badan baa u xidhmaya oo laga guuraya biyo la'aan awoodood tuulooyinka qaar xariir maxamed kosar star tv hargeysa